السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان يقدر ونسي إنه كنا كنا شو عرالة؟ أنا يقول إحنا شو عرالة يا كسر دوينا يا فضل كسر دو كنا الكيجة سبسكرايب صار هذا كل عصب تهاي هدي أظهر النول شو تنا أد أد أيات وما سمت تهاي قبل يويل حال هذا توا ونقوم هاد علنا يا سبسكرايب فضل لايك أن شير موضوع أد له هذا الهاي اللي وضع نانين عن يوتيوب ككو أركي عن يعني عن كتشو هواي بان أركي الموضوع أسأل يا ربع إنا نلاقي بصدو مانتي مرك موضوع عني وحويان لبا قف أو ما أنت إسقبت أما إسقبي براها بالشدة الصعبة اللي أو أيجا موتشي دين إسقبان أما إن تسيي لبا سقف إني وضع نولعين لبا سقف حويان قدر يفهيمة مرك أرنت قدر يفهيمة أيان كأمس وعي عسب دمر أهان عسب بالآدن أهان صومال نمو وحول بقى أها طبعا أنت وحيلا نقطي إن عنك هلا aan ka dhiibto aniga sida ila tahay ama opinionkeeda. Okay, aniga naaju ahaan sideen u arkaa qadar iyo fahimo arintooda. Waa labo qof oo runtii aad iyo aad aniga aan daawan jiray, aan la socon jiray, aan wallahi markaan arko aan dhihi jiray hambaliyo, mabruuk, ilaahay ha isku keen adkeeyo, aan u duceyn jiray. Waxay ii ahaayeen dad aan isdhahayay dadkan oo kale waa lagu dayan karaa. sababtoo ah dadkeena Soomaalida waxyaalo badan baa iyaga maartay iskaga darsan ama ka maqan runtii markii aanu anagu gabar naaragti wiil markuu guursado gabar ka yara weyn ama xama si qaldan yaa la yiqaa laakiin gabar ka yara da weyn markuu u guursado waxaa la yiraahdaa maxay taa waxaana anagana markuu na guursado nin da weyn oo 80 jir ah waxba lama dhaho waa loo sacbiyaa waaw heblaay waa la guursaday lisna weydiinaya hebel waxa soo guursaday arintaas ka soo tag waxaan niga danleeyaa tusaale idin ka danleeyahay dadka maadaama aniga aan u taageeri jiray waxay ahayd in la suuliyo arimahaas jiray in la suuliyo oo ilaa haddan aan taageersana aniga labada qof oo iska heshay inay isguursadaan isku farxsanadaan marka maalmaha waxaa socday dagaal oo labadooda ka dhaxdhaxay shalay ayaga inoo soo fariistay ayaga inoo yimid ayagaan iskeen baray samahan anaga maxaa nalaga rabaa marka maanta marka ay isku dhaceen ma ahan inaan hal qof aan dhahno qofkaas ayaa qaladka iska leh runtii waxaan arkayay in qaladka la wada saaray wiilkan oo khadar ah oo gabadhana ay dadka badiya ay taageersanayeen I know waan ogahay inaan gabdhanahay oo gabdhaheena ficil iyo xanaaq u naqaadayo laakiin ba meesha ku jirtaa labada dhinac waa inaad wax ka eegtaan muhiimku waxay tahay xal kasta laba dhinac ayuu leeyahay maanta aniga qof markaa isku dhacno qofkan waa inaad dhageysataa qofkan aad dhageysataa waa qasab intaad u garqaadin laakiin maanta examiner haddaa ku dhaho hebel baa la dagaalay maba ogid ba waxaan kula dagaalay marka goormaaba go'aan gaarisaaga soomaaliya go'aanka degdega gaarisan joojiye qadar arintiisa soo dhageysta aan aragno qadar sababta mise waxaad leedahay mar walba waxaa qaldan ragamay raggeena soomaalida way qaldanaan karaan waana laga qaldanaan karaan ilaahay baa xalka og wixii dhaxdooda ka dhaxdhacay amna dhaxdooda laba qof oo isqabo waxyaalo badan baa dhaxdooda ka dhaca ma ogaan karno labada qof oo isqabo wax dhaxdooda ka dhacay laakiin anaga waxay tahay muhiimadeenu in dadka isqaba badiya aan ka deyno dhibaatada inaan ku mashquulna ka deyno horta waa run ayaga soo bandhigay taas waa dhihi kartaan ayaga ayaana noo hor fariistay oo nugu yiri arintaas inay isqabaan inay arintooda noloshooda saxda nolo wadaagay mideeda kala bixitaan iyo waxyaalaha aad dhahaysaan passport iyo kan iyo san may adduunka way dhacdaa wax la yiraahdo interessant way dhacdaa oo dad interessant isku qaba inkastoo guurkan uu dhan uu yahay badan ay tahay aniga aan aaminsanahay laakiin qof haduu qof qiyaano taasi waa qiyaanadaas waa gooni laakiin waxa aniga aan ka hadlayaa maanta waxa ay tahay labadan qof waxa ay isku dagaaleen ama waxa ay isku haystaan wallahi anaga ma garan karno qofkan wax wuxuu xumaan karaa qofkan wax wuxuu qaldi karaa iyo qaladaadkooda marka qadar waxaan leeyahay laba waxba u kala qaadaya qadar waxaan ku leeyahay maadaama marka hore ay qalad ahayd inaad xaaskaaga aad intaas soo fariistid ay ficnaan lahayd inay barabaad ee waxa ku ahadaan ay ku qarsoonaadaan inkastay jecel ficnaan lahayd waayo gabadhu waa la guursan jiray weligeed ama ha weynaato ama ha ka yaraato waa isku kaymid ani xaggeyga waa isku kaymid gabadhu waa gabar
marka waxa loo baahan yahay inkastay ku fiicnaan lahayd inay ku qarsoonaadaan laakiin dib male inkees way dhacdaba inay ku qarsoonaato. Gabadha walaasheen waxa leeyahay inaad isoo bandhigtaan oo qofka shal wada nooleedeen oo isku faraxsaneedeen inaad maanta bulshada aad isku soo ceebaysaan aad isoo bandhigtaan oo kunjuraaf iyo waxaad sameysaan runtii waa arrin aad looga qurux badan yahay. Waa qoysaska soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, baraha bulshada kugu jira, maadaama quruxdiina inoo soo bandhigteen, wanaagiina inoo soo bandhigteen, ha noogu darin bliis inaad noo soo bandhigtaan xumaantii idin dhex martay. xumaantu waa waxyaalaha laga cudubilaysto. Nabigeena Cali sallallahu calayhi wasallam furriin iyo waxyaalaha dhibaatada waa laga cudubilaysan jiray, soo maaha? Marka maxaa sidee ku keenteen ba inaaba aad soo shacbixisaan? Aniga aad bay qalad ila tahay, iyadoona aanan eegaynin labada dhinacba, aanan u helinayn maadaama uu dad walaalaheen ay tahay. Fiiman waa gabar walaashay, qadarna sidoo kale waa wiil walaalkeeda. Laakiin bubuuniskan, arrinta bubuunisaan iyo halka qof oo qaladka aad saarisaan, absolutely chuchi. Absolutely joojiye. Waa dadka ayaan la hadlayaa, waa nigu aqaanaa Soomaaliya. Qof baa maanta wax sameynaya, qofkiiba aad dusha ka wada saaraysaan ama qofkiiba hal mar u wada heelinaysaan. Ani ahaan ila ma aha taasi. Marka qaladaad badan baa dhici kara, qaladaad hoose ayaa jiri kara, taasi Ilaahay baa aclam. Waxaan ku leeyahay fihima adigana wiilgeed baa wiil lasoo dhoofin jiray, wiilgeed baa gabar lasoo dhoofin jiray, taasna wax oo maantay ani ahaan aan isleeyahay wax dhib ah bay u imaanaysaa ma jirto. Qofkuna waa xor, dadku way kala tegi karaan, way isku imaan karaan. Dadka ayadaa soo dhoofisay iyo ayadaa saan sameysay iyo may boqolaalo gabdhooda lasoo dhoofiyey, haya xaggee jirtaan? Example waxaa idiin soo qaaday, mar walba ragga ayaa qalad kala saaraa. Wiil ayaa example gabar baa jidka lagu arkay, gabadhii ama anaga jidka laygu arkay ba kasoo qaad. Anigii markaan wiil baan la dagaalay, xaganayaa jidkii, aan dharbaaxeynayaa. Isla markii maxaa la leeyahay mataqaaniin? Isla markii waxaa la leeyahay gabadha ayaa qaladka iskale, wiilka ayaa qaladka iskale, cafwan. Isla markii waxaa la leeyahay wiilka ayaa qaladka iskale ayaa arrinta iska dambeeyey. Sidee ku ogaatay? Anaaba wiilka jaifeynaya oo canaananaya oo dilaya maala dhaho gabadhaan maxay wiilka u canaananaysaa? Gabadhaan gabdhaha qaar baa jira moogtahay, bal maa lay dhaho gabadhaan wiilkan maxaa ka qaldan? Maala dhaho sidaas oo kale. Marka ma ahan inaa qaladka wiilasha bis aad saartaan, simple waa inta soo keliya. Marka labada qof ayaga isqaba, labada qof ayaga iskeen xiga, shal ayaga iswatay ayay noo yimaadeen, maantana ayaga isku soo noqon kara, yaa maantaba ayaga isku soo noqon kara. Marka anaga dhexdooda aan ka dhexbaxno, aan joojino dhibaatadooda, aan horta wanaagooda aan fiirino, dadkan wanaagooda aan ka talino, waxaan dhahna u duceyno Ilaahay isku soo celiyo, Ilaahay khayr iskaga dhigo. Aan dhahno waxa ayaga laakiin ka quseeya dadnimo ahaan iyo dad ahaan iyo wixii hoose iyo wixii naarta la qodqoday reer ahaan. Runtii Soomaaliya yaa lagu fududaanin, yaa lagu fududaanin, yaa lagu fududaanin. Si oo aan dhexdhexaad ayaan arintan uga hadlayaa. Qadarna way qaldanaan karaa, fahimana way qaldanaan kartaa, labada dhinacba way qaldanaan karaan. Marka yaa la saarin oo mar walba yaa la riixi, ragga yaa lagu riixin inay qaldan yihiin mar walba. Aniga waa taas fikradeyda, qof walbana fikradiisa waa u xor. Anay cid ma ataagayo walaa gabar walaa wiil, no. Waxaan leeyahay arrinta daji insha allah. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad maartay baraha bulshada haddii aad soo gelaysaan si wanaag kusoo gashaan, haddaa isdagaashaanna dagaalkiina qarsada cidnaysan idin ogaan. Haddii xataa la ogaado ha sheeginna, idinka iska aamusa, hooshiina wata. Waxaasina waa normaal, wax weyn maaha. Waa laga yaabaa qadar inuu youtubekiisa kala kacsanayo, waa laga yaabaa fihima youtubekooda inay kala kacsanayaan, waa laba qof oo youtubere ah, wax walbaa dhici kara. Laakiin anaga Ilaahay baa aclam waxa jira. Laga yaabeeba in anaga naloo jilaayo sheeko kala naloo jilaayo, ilaa haddaba maalin dhaweyd barankii weyaanaynu dhaheene marka naloo jilaayo. Fiimana walaashay midba ayaan kula dardaarmaya. Midda aan kula dardaarmaya waxay tahay, hadda kahor waxbaaba kugu dhacayba sida aan maqlay, waxaad tiri qof ayaan keenay, qofkiina wuu ixumiyey, qof kale ayaa saasoo kala keentay, qofkiina wuu ku xumiyey. Marka waxaan ku leeyahay dib dambe ha ugu noqonin qaladaadkaasoo kale, maadaama hadhowti ka sheeganaysid ama hadhowti ay dhib kugu tahay ama qof mar la daga waa la dagaa moogtahay, mar labaad laakiin dage isaga isdage. Soo markii koowaad haddii lagu dagay, mar labaad waa inaad ka fiirsataa. Saas ayaan kuula talinayaa. Qof haddaa ha isku keeninba, maxaa dhacay wiilal qurux badan, niman shidan, maasha allah ah, mutacalimiin ah,
wax bartay wanaagsan oo ku kulkoonay ayaad barta aad joogtid iyo shaqo aad ka helaysaa. Laakiin mar haddii aad wax dhex gashay mar labaad ha ku noqon walaashay, waa xor qofku keeni karaa oo aanay wax dhib la ilamna aha oo gabdhaheena waa la keenaa, soo wiilna waa la keeni karaa haddaana dooqa iska leh. Laakiin walaashay mar labaad ha ku noqon insha allah. Haddii aad isdiiseen furinkaba ilaahay wuxuu u abuuray labada qof oo laisku fahmi waayade, labada qof oo isfahmi waayadeen lagu kala tago nacan in laisku xiraado maxaa dhacay, maxaa dhacay in laisku xiraado ma jirto, asagana kuu raadsanayaa adigana kuu raadsan kartaa. Xor baa tahay, wili jaan iskaama dhumin, gabar qurux badan baa tahay, waan ku arkay maasha allah, cod kara wax kaa maqan baaba jirinba qadan waxaa laya bartiisa ilaaha ku iimaansiiyo ilaahay. Laakiin mid kale haddii khayr isku kiin jiro ilaahay isku kiin celiyo wanaagiina farxadiina. Aniga maanta ma soo fariisteen, laakiin idinkaa bulshada iskeena xiriirkiina soo bandhigay. Dhibaatada ay leedahay labada qof markay xiriirka ay soo bandhigaan ama guurkoodii ama noloshooda saxda hadhowti markay isku dhacaan, tanoo kale ayaa maaratay dhibaatadanoo kale ayaad imaaneysa insha allah. Waxaan rajaynayaa inaa waxaan ka bogsataan aa ka farxalataan dadka warkoodan waxaan leeyahay dejiye arrinta dejiye dejiye dejiye, wax weyn ma jiraan. Laba qof ayaa maa insha allah iskeen baray ayagaan heshiinaya bir, waxaan rajaynayaa inay heshiiyaan isku soo noqdaan wiili caano gabari caano. Waa ducadeyna idinkana commentiga hoos kusoo qora duca badan kusoo qora, u duceeya familiga familiga kala taga mid kale ku arka bulshadeena. Joojiya khadar meeshiis aad galaysaan, waad caynaysaan, waad ka baxaysaan, waxaad galaysaan fii meeshaed, waa amaanaysaan, isla markaa kasoo noqonaysaan khadar amaanaysaan ayaa diba caynaysa, waa isla idinkii. Wallaahi baa maray dhaar ilaahaan ku maray ani waa idin bartay, waa isla idinkii weyaan, cid kale ma aha. Iska dhaafa arrinta dejiya, daawadayaashii baad tihiin daawadayaal, oo si edeb leh aan ku daawano dadkaani, si edeb leh aan ku daawano aan u duceyno, oo aniga aan ka mid ahay daawashadooda ayaan ka mid ahay anigana. Marka waxaan rajaynayaa insha allah inaa arrintooda ii degto idinkana dejiya. Anigana wixii fikirkaygan kasoo qaatay qadarna waxaan leeyahay dushaya wax walba laga saarin, maadaama uu nin yahay dushaha ka saarna oo aan dhegaysano wixii soo baxa ama dhinac walba wixii ah aan dhegaysano. Inkastoo aan arkay barahaligelin inuu bixiyey arrintii dhammaatay, soo nin rag karmeennimo wuxuu sameeyey barahaligelin. Yacni raaligelin qof sameeyey waa nin, nin weeye intuu usoo fariistay meeshaas buu raaligelin bixiyey. Raaligelintiina waa inaad qaadataan. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin walaalaha qaaligaa soo dhawaada mar walba inshaallah. Fidiyogan iyo mid ka xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.